السلام الله عليكم هل كان وبرت عن كل إنها يوتيوب بدأ برامج كان أتقول أون دونتان أنا ذيك جوسو قد بدو نوع حكم النقطة يد دكان دور الشدة يا لو حلو هو رم يا إن هل مجال لقى دقة يو فرماجنا أرين كان سي هذا يو كعب قنا يا رابلة ما دبنا مسوى نجار قب فرماجسن عرشها فهد قد جاء عبد الكريم قلت كد فشل كيف فرماجو من كاتر سن شعبنا دقين أيه لوجود لي سواء هذا قط بداس أيان إذا سو قد بدو نافع فاين تود أيه أفضل الشيء إن مقدش اللوجو هشتي حبنا كاتر سن دقاتير تا سمالا قط بداس أو ففاس ya daawad doontan haye shee hadii aad nagu cusub tahay waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan halka aan wasar muqaalkan saaxiibada la sii wada qaybta hoose ee commentiga aragtida nagu reeb hagaaga mid ka mid ah qodobada ugu adag ee la doonayo in laga bedelo heshiiska doorashada ayaa la kulmay caqabad xoogan kaga timid dhanka madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo taas oo fashilisay isku dayo ay wadeen qaar ka mid ah madaxda maamulada iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble hase yeeshee dhinacyada ayaa hadda dejiyay qorshayaab leh oo qodobkan wax looga bedelayo iyadoo ay ku adkaan doonto farmaajo inuu isor istaago halka sidoo kale la rumaysan yahay in wax bedel lagu sameyn doono qorshe hoose oo beesha caalamku ay wado qodobkan ayaa ah mid ka la xeer deegan doorashada waxaana socdo dadaallo la doonayo in lagu soo koobo hal magaalo gobole halka iminka qorshuhu yahay in doorashooyinka ay ka dhacaan laba magaalo maamul goboleed in doorashada lagu qabto laba magaalo ayaa wajahaysa caqabado farsamo kuwa amni iyo mid dhaqaale iyo xiisad u dhaxaysan qaar ka mid ah maamulada iyo beelaha deegan magaalooyinka la qorsheeyay inay doorashadu ka dhacdo ilaa iyo saddex magaalo oo ka mid ah deegan doorashada ayaa adagta in doorasho laga qabto waxaana ay kala yihiin beledweyne garbahaaray iyo baraawe madaxweynaha maamulka Jubaland Hirshabeelle iyo sidoo kale koonfur galbeed ayaa waxay taageerayaan qorshahan ah in hal magaalo lagu soo koobo waxaana diidan beelaha qaar ee goboladaas iyadoo sidoo kale ay goboladaasi ka jiraan awood ciidan oo ka soo horjeeda taasi oo adkeynayso in doorashada lagu qabto garbahaaray iyo beledweyne sidoo kale Al-Shabaab ayaa si aad ugu xoogan deegaanada ku dhowdhow Baraawe waxaana magaalada ku sugan ciidamo aan badnay oo isugu jira Soomaaliya AMISOM oo ay adkaan doonto in Al-Shabaab ay iska caabiyaan hadii weerar culus uu kaga yimaado taas oo adkaanaysa in maamulka Koonfur Galbeed uu ku qabto doorasho magaaladaasi beesha caalamka ayaa si gaar ah uga walaacsan inay doorasho ka dhici karto magaalada Baraawe iyadoo xubno ka tirsan beesha caalamku ay qabaan inaysan halis amni oo xoogan ka iman karin halkaasi kasoo ku caqabadaha sida gaarka uga jira Baradweyne iyo Garbahaar iyo Baraawe waxaa jira caqabad haysto dhamaan maamulada oo dhanka dhaqaalaha ah taas oo adkeynaysa in laba magaalo ay doorashadu ku qabsonto beesha caalamka ayaa wali diidan inay bixiso lacag ku bixiso doorashada oo dhan ilaa iyo 40 milyan oo dollar lacagtaas saami ahaan dawladda Soomaaliya ayaa ku bixinayso ilaa iyo 4 milyan oo dollar halka beesha caalamkana laga doonayo ilaa iyo 36 milyan oo dollar dhammaan arrimahan la isku geeyay ayaa adkeeyay in laba magaalo doorasho lagu qabto waxaana Roble iyo madaxda ay isku raaceen in hal magaalo lagu soo koobo doorashada si kastaba madaxweyne farmaajo uu wali awood ku leeyahay siyaasadda dalka ayaa marnaba aqbali doonin in hal magaalo lagu qabto si doorashada loo adkeeyo taas oo meesha ka saaraysa doorashada Garbahaaray oo aad isugu halaynayo 16 kursi ee yaala sida aan xogta ku helnay si arrintan lagu gudbo maamulada iyo Roble ayaa dejiyay qorshe ah in marka ay bilaabato doorashada aqalka sare la doorto xidhmaad ugu horeeyo ay kulan isugu yimaadaan kuna dhawaaqaan inay ku koobayaan hal magaalo doorasho arrintan ayay rumaysan yihiin farmaajo inay ku adkaan doonto inuu hor istaago mar haddii doorashada la gudagalay sidoo kale ra'iisul wasaare Roble ayaa qorsheynaya in laga gaaro muddadaasi si markaasi xal rasmi ah looga helo doorashadan oo soo jeetamaysa kadibna soo saaro warbixin uu ku sheegayo in magaalooyinka qaar aysan doorasho ka dhici karaynin Roble oo toddobaadkan booqday Garbahaare ayaa xog aan helnay waxay sheegaysaa inuu ku soo qancin xaaladda magaalaasi una garwaaqsaday in halkaasi aan lagu qaba karaynin doorasho Roble ayaa waxa uu dadaal xoogan ku bixinayaa sidii uu markaasi kaga adkaan lahaa doorashadan taas oo ka baqanayo in uu ku fashilmo geesta kale iyadoo lagu sii dhawaanayo maalmihii ugu dambeeyay ee taariikhda dalka oo 10 October 2020 la filayo in dalka doorasho ka dhacdo iyo maalmaha kale ee doorashada haddana waxaa soo muuqday tallaabooyin dhalin kara guuldarro howlaha doorashada iyo fashilka ilaalinta ah ee ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble safarkii gedo waa uu guuldareystay markii uu gedo tagay ra'iisul wasaare roble waxaa laga filayay inuu seefta gasho kala baxo oo uu saxo dhammaan qaladaadkii ay jiis kulane iyo farmaajo ka sameeyeen sida afduubka
حرجة عجل جولين تان حارس ترهن جبل كاسي كباهين أو أن أن عد وكقاتو إنه كانوا سامليدا مرنسن جبلن وحجر عقال وذيالك سو جدا ديجانا داسي جارهان كربهار وحرم فرماجو يو كلنا جيس حسي يشي وصر وزار روبر سو دين سونا حضر قادن كوا كلنا وصن لكل من كدي مركي وفرماجو وشيغين إنه اوغو دنبايو كلنا جيس أرهن تجيدو أوردن تاس او جدا فرماجو لغو هشي سين يو أي تهي مدعات هادابا رزار روبر وحا او جدا كلا سو نغدو يقول درو كدالتين دابين أي لغان فهد يو فرماجو يو كلنا جيس oo isku jeeda ah dambiyahaas awood u waayay in madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo iska weeciyo reer gado waxa uu soo tagay meel ka sii xun meeshii ay hore u joogtay asiga oo dhawraya in uu ilaaliyo qorshaha madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo iyo fahad yasin dhinaca kale kulan waxa loo qabtay masuuliyiin taqaar gaar ahaan xildhibaanka ka soo jeeda gobolada Waqooyi oo uu ka maqnaa masuulka ugu sarreeyay Senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi gudoomiyaha aqalka sare kaas oo lagu qabtay guriga Rasaar Roble kulanka waxaa soo qaban qaabiyay wakiilka Abiy Ahmed ee Soomaaliya Mahdi Yatakabaru ayaa ku dhamaaday guul darro kooxda danleyda ay farmaajo fahad iyo Yatakabaru ayaana arrinkan gadaalka riixiyay ujeedada kulanka ayaa ahayd in si dadban Roble loogu ansixiyo gudiga ee fahad iyo farmaajo wakiilka Abiy Ahmed Yatakabaru ay soo dhiseen todobaad xubno yadoo ay ka maqan yihiin xubnihii kale ee garabka gudoomiye Cabdi Xaashim gudiyada doorashada ee gobolada Waqooyi oo uu kala jabay labo waxa ay rajadu ahayd in Roble uu mideeyo hase yeeshee waxa muuqatay inuu sanba fahmin waxa qaldan inay yihiin wax weyn sababtoo ah qudbadiisa waxa uu ku soo koobay mahadnaq reer Waqooyi uga mahadnaqayo markii isagu ay soo ansixiyeen Roble ayaa arrinkan si aad ah kaga weeciyeen Roble kama hadlin khilaafka u dhaxaya reer Waqooyiga lamana hadlin dadka halka saaxiib ku ah ee xildhibaanka ku jira dhinaca kale ee Waqooyina waxa uu kaga hadlay kooxdii keensatay taas uu la jeeday in markaasi uu qancinayo wali madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo fahad yasiin xaaji daahir rayisal roble waxa hadda horta la caqabada aad u culculus roble waxa la gudboon muxuu sameynaya in uu arinta gado halka keeno uusan gobolka iyo Jubaland ka soo tigin ilaa uu dhameeyo khilaafka Axmed Mudoobe ugu yeero garbahaaray oo la doodo kadibna halkaasii ka soo baxaan waxa isku raacaysan yihiin iyo doorasho la wada ogol yahay laga yaabee in ra'iisul wasaaraha uusan sidaas jeclayn laakiin ma yeelan doona aragtideeda ee waxa uu ku dhacay dabankii fashilinta godkiisa koobaad kaas oo ay u dhigeen farmaajo fahad iyo jiis oo fulay iyo ah ama markaasi hadba wixii la qabanayo u furiyo labadan shakhsi arinta gobolada Waqooyi waxay ahayd in Roble uu mar labaad iyo mar saddexaad kulansiiyo ilaa ay ka heshiiyaan qaybaha isku haya arrimaha doorashada si ay madaxbannaanida faragelinta fahad iyo farmaajo meesha uga baxdo waayo dadku waa dad damir leh inkasta oo dana shakhsiyeed ay kala leeyihiin marka laga reebo qofka muslimka waa isdhiibaya xitaa haddii wakiil uu yahay danashiya siyaasadeed sida Mahdi Maxamed Guuleed Qadar isku soo dub Rasaar Roble waa dhibane laakiin waxa uu u baahan yahay in markaasi la badbaadiyo Rasaar Roble waxa uu dhibane u yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yasiin Xaaji Daahir waxaa sidoo kale arrinta isweydiinta mudan ay tahay culaysadan taagan ee hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo gabangabinayo ama markaasi uu qabanqaabadeeda leeyahayba maxay culays oo arrimaha doorashooyinka u keeni karayaan doorashooyinka tani waxay u noqonaysaa mid fashilisa isla markaana ka dhigto kuwa markaasi aan hirgelin waana arrin si aad looga baqanayay oo in muddo ah laga digayay dadyan qaybaha isku haya arrimaha doorashada si ay madaxbannaanida faragelinta fahad iyo farmaajo meesha uga baxdo waayo dadku waa dad damir leh inkasta oo dana shakhsiyeed ay kala leeyihiin marka laga reebo qofka muslimka waa isdhiibaya xitaa haddii wakiil uu yahay danashiya siyaasadeed sida Mahdi Maxamed Guuleed Qadar isku soo dub Rasaar Roble waa dhibane laakiin waxa uu u baahan yahay in markaasi la badbaadiyo Rasaar Roble waxa uu dhibane u yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yasiin Xaaji Daahir waxaa sidoo kale arrinta isweydiinta mudan ay tahay culaysadan taagan ee hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo gabangabinayo ama markaasi uu qabanqaabadeeda leeyahayba maxay culays oo arrimaha doorashooyinka u keeni karayaan
doorashooyinka tani waxay u noqonaysaa mid fashilisa isla markaana ka dhigto kuwa markaasi aan hirgelin waana arrin si aad looga baqanayay oo in muddo ah laga digayay daawad barnaamijkii waa inaga inta hadii aan dugu cusubta fadlan nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada nagu xiran nabadgelyo.